xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee cid maxamuud cali muuse jiir oo wareysi gaara magaalada hargeysa ku siiyey telefishanka eryal ayaa sheegay in dabudhaca doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ku yimi ay sabab u yihiin labada xisbi mucaarad waxaanu sheegay in xisbigoodu xisbiga wadani kula socdo dibudhaca doorashooyinka isagoona sheegay in muddaxiloodkoodu soo dhow yahay komishanka doorashooyinka qaranka waa sida uu hadalkiisa u dhigay waxa weyn doorashooyinka waxaa u dhigay dib xisbiyada mucaaradka dib u dhigay weliba xisbiga wadani baa dib u dhigay xisbiga uu cidna wuu ku raacay baan odhan karayaa waayo waan sababaynayaa xisbiga uu cid ma laha golo degaan iyo golo baarlamaan midna ma laha markaa sabab uu u yidhaahdo xubin ha lagu daro iyo laba xubnood ha lagu daro midna ma jirto markaa sababta ay tahay inuu ugu raacay waa sababta labada xisbi mucaarad baana ka dambeeyey doorashadu inay dib u dhacdo xukuumadna kama dambeyso madaxweynena kama dambeeyo marka xaqiiqda laga hadlay barteeda loo joogto 29-ka noofembar sanadka iminka bilaabmaya ayay kaga egtay komishanka marka maxaa keenay hala kala diro iyo halhal ha lagu daro iyadoo lala sugi karayo waqtiga ay iyaga ka dhammaanaysa iyagoo lala sugi karayo oo ay la kowsan karayaan waxaanay sheegayaan oo dhan baa lala kowsan karaya markaa xisbiyada mucaaradka dib u dhigay doorashada haddii 2 sanood lagu daro kuwanna ma shaqeynaya iminka jooga komishanku waayo 2 sanado sanadka dambe ayay diiwaangelintu bilaabmaysa haddii 2 sanood lagu daro sanadka hore ma bilaabmaysa ka dambe le inanku 16 jirsanayo ayay diiwaangelintoodu bilaabmaysa kuwanna ma joogaan markaa kuwan wayna iskaba tagaan baa haddii 2 sanood lagu daro haddii la doonayo kuwan inay intaa diiwaangelinta inaga sii riixaanna waa in sanad lagu daraa inay dib u dhacdo doorashadu labada xisbi ayaa u sababaysana asbaabo kale jiroo laga heshiin karayo waqtigeediiba aanay ahayn masalan tasaami qaybsiga iminka waqtigeedii maaha waqtiga ay tahay tasaami qaybsiga waxa weeyaan marka ay doorashooyinkani inaga dhammaatay ee ay bilowga tahay in 5 sanood dhexdooda intaanay doorashada kala iman laga sii wada hadlaa oo diiwaangelin bay taasina u baahan tasaami qaybsigii waqtigaa la bilaabaa iyadan laakiin iminka layskuma kabi karayo 2 diiwaangelinood doorashadii tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka waa culays bay noqonaysaa laakiin tan la leeyahay kootada taas waa basiida oo laga wada hadli karay iyada laakiin doorashada waxaa dib u dhigay asbaabaha dib u dhigay waxa weeyaan hala kala dira komishanka iyo 2 xubnood ha lagu daro oo ha loogu daro xisbiyada mucaaradka intaasaa doorashada dib u dhigtay marka ilaahay laga baqay aan axsaamna laga baqayn madaxweynena aan laga baqayn geesta kale waxaa dul istaagay hadal ay soo jeediyeen mudanayaal ka tirsan golaha goortida soomaaliland kaasi oo la xidhiidhay waqtiga qaadashada liisanka ururada siyaasadda asxaabta qaranka oo muddaxileedka dastuurka qaranka uu dhigaayo inuu yahay muddo 10 sano ah hase yeeshee ay mudanayaashu soo jeediyeen in laga dhigo muddo 5 sano ah waxaana arrinkaasi mudanayaasha ay soo jeediyeen ku tilmaamay inuu yahay mid dalka khalkhal gelinaya sababta u khaldantayna waxa weeyaan doorashooyin mar walba dhacataagu mahayn waxay ku noqonaysaa dalka fowday ku keenaysaaba haddii 5 sanood mar ha la yidhaahdo ururada ha la furo waxay ku keenaysaa dalka fowday ku keenaysaa tii 3 xisbi baynu kari laanahay haddii la yidhaahdo 5 sanoodba marba ururadii la furaya waa mushkiladii dalka ku keenaysa 17 sanood iska ah madaxweynuhu safar buu ku gaala bixinaya gobolada bariga safarka madaxweynaha sadar safarkaasi waa safar aada u wanaagsan buu ahaa hadduu xagga hore ka qaadan lahaa iyo hadduu xagga dambe ka qaato ay dhacdayba aada buu wanaagsanaa waana safar aada iyo aada muhiimsan oo waxay ka mid ahayd wixii la lahaa qodaxdii doorashada turxaan bixin waxyaabahaasay ka mid ahayd dadkuna waxay ka midaysan yihiin waxyaabo fara badan baa jiro dadka dadweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ay ka midaysan yihiin baa jira waxaa ka mid a diinta islaamka ka mid a waxaa ka mid a jiritaanka qarnimada soomaaliland baa ka mid a dadku waxay muujiyeen jiritaankii qarnimada soomaaliland iyo madaxweyne waloo dalka yimaadaba doorashada kabacdi in sidaa loo soo dhaweynaya oo ay ka midaysan yihiin dalka oo ay ka dhab tahay oo ay ka niyad tahay oo ay ka qalbi tahay bay ay dadku muujiyeen aada iyo aad baanay dadku ugu mahadsanyihin madaxweynuhuna aada buu ugu mahadsanyihin cabdisamad jaamaxmed cabdisamed gire telefishanka eryal hargeysa